taada adaa gaashaan uga dhigay waxaad ka heshaad leedahay waa ogna anagu abar jeclo hadday somaliland difaaci karayso ha difaacdo taayada waanu ka saarayna dhulkaanu anagu degno waa ka saaraynaa iyagoo dilan oo aan nabad qabin baanu ka saaraynaa bal somaliland ha difaacdo abar jecladaada inanka ahayn wuu yaqaan guddiga 33 ah ragga ay yihiin waa raggii xamdi ka soo saaray barqacad oo macawista iyo dacaska kaga cararay wey waxaan rabaa anigu magacayga iyo magaca guddiga 33 ee ka talinta gobollada sool sanaag iyo cayn ku hadlaya inaan ka jawaabo hadalka inanka ahayn uu ka jeediyey miidiyaha uu ka yidhi waxay la tahay dadka deegaankan leh iyo dadka isaaqu dagaal baa hadda ka dhexeeya dagaal qowmi ah baa ka dhexeeya meesha hadda la ysku laynayaana waa meel uun laascaanood ka mid a maxamed kaahin wuxuu la hadlayey dad warmaqabta ah oo reer hargeysa ah oo waxa ka socda dhulkan aan ka warhayn waxayse ila tahay dadka burco iyo caynaba iyo oog degaa waa og yihiin waxa halka ka socda dhiigga halkan daadanaya waa og yihiin khasaaraha ugu badanina cidda uu ku dhacay waa dadka deegaanka waxay la tahay hadduu burco joogo siduu hargeysa uga hadlayo ugama uu hadleen inanka ahayn wuu yaqaan guddiga 33 ragga ay yihiin waa raggii xamdi ka soo saaray barqacad oo macawista iyo dacaska kaga cararay wey waa raggii raggii baa caawana la hadlaya rag xog mug ama aan xaajo ogeyn ma aha ragga maanta laascaanood ama sool sanaag iyo cayn u taryaana waa raggaa 33 ayaan afkooda ku hadlay intaa marka laga soo gudbo wuxuu qiimo ka dhigtay oo micno ka dhigtay dad aan waxba ogeyn inuu qol ku xidho oo u yidhi argagixisaa laascaanood joogta laascaanood in badan bay yidhahaan laascaanood argagixisaa joogta isagu maba hadli jirin oo sidaanu macawista iyo dacaska ugu baacsannay buu isagu ku maqnaa waxaa soo nooleeyey iminka photoshopkii laga sameeyey taalladii caruurta iyada yaryari isku sawiri jirtay sawirada askartiisu laysay ay ku dhegsanaayeen kiibaa rinjimadow caruurta iyadu marisa photoshop baa lagu sameeyey laa ilaaha ila allahu maxamedan rasuulullah baa lagu soo qodo far cadcada laa ilaaha ila allahu maxamedan rasuulullahna wax laga cararo ama laysku eedeeyo ama laysku ceebeeyo maaha annaguse shaqaba kumalin hadda kumana aanaan soo qorin mana aanaan keenin iyagaa photoshop ku sameeyey rinjiga madow baa caruurta iyadu marisa gelinka horena mid cas bay mariyaan gelinka duurkeena mid buluugay mariyaan galabtii goorta gabal ku dhacana mid madow bay mariyaan caruurtayadu iyadaa taalladaa joogta iyakaa leh iyakaa og qiimaha ay u leedahay isaguse nefis siyaasadeed buu ka dhiganaya haddee lagu yihi argagixisaa joogta laascaanood laascaanood argagixiso weligeedna ma iman haddana ma iman haddana ma joogto markuu isagu joogay bay joogtay wuxuu ahaa ninkii markii guddiga 33 ay wada hadlayeen miiska 5ta bumbo ee F1ta ah ee biinka laga jaray hortayada kusoo daadiyay saa ugu soo isagay taliyihiisa RRU-d ninkaa weeye ninka hadlaya laakiin abaalkeedu wuu helay isagoo dacas iyo macawis gashan buu ka cararay xamdi oo aanu ka saaray maantana banaanku joogaayo xabado beenbeena ka soo tuuraya laascaanood waxa jooga dadkii lahaa waa nabad qabtaa duqaynta ay ku samaynayaan beeshiisu marka laga reebo dadkii lahaaba u taliya oo jooga argagixiso joogtaana ma jirto dhibaato kale oo ka jirto aan isaga ahaynina ma jirto wuxuu yidhi maamulka puntland baa wada dagaalka uu hogaaminaya war ma hogaaminayo waxaa hogaaminaya beeshaada habar jeclaa hogaaminaysa taadaa hogaamin adaa gaashaan uga dhigay waxaad ka heshaad leedahay waa ogna anagu abar jeclo hadday somaliland difaaci karayso ha difaacdo taayada waanu ka saarayna dhulkaanu anagu degno waa ka saaraynaa iyagoo dilan oo aan nabad qabin baanu ka saaraynaa bal somaliland ha difaacdo habar jecladaada 5ta bumbo ee F1ta ah ee biinka laga jaray hortayada kusoo daadiyay saa ugu soo isagay taliyihiisa RRU-d ninkaa weeye ninka hadlaya laakiin abaalkeedu wuu helay isagoo dacas iyo macawis gashan buu ka cararay xamdi oo aanu ka saaray
ما أنت نبناه كشوجا وحبلا بين بينا كسو تورية بس عانوا دو واحد شوجا تتكيلها وأنا بتقبتها دوغين تايكو سماينا يان بيشيشو مركا لغر ريبو تتكيلها بأوتالية وجوجا أرجع حسة شوكتا أنا ما شرتو دباتك لو كشرتو عن السقع هيني ما شرتو وحيري مامل كبنتو اللامبا وضا دقالكو هو قامين ايه ورمه هو قامين ايه waa hoggaaminaya beeshaada habar jecel ah hoggaaminaysa taada hoggaamin adaa gaashaan uga dhigay waxaad ka heshaad leed waa ognaanku habar jecel haday Soomaaliland difaaci karayso ha difaacdo taayada waanu ka saareyna dhulka aanu anagu degno waa ka saareyna iyo ko dilan oo aan nabad qabin baanu ka saareyna bal Soomaaliland ha difaacdo habar jeceladaad qori lugud markii intii aad ka keentay lagu laayay goobta ay ku dhinteen waxaad u bedeshay garada iyo calaf weynaad ka keento iyana saaka waa ogihiin waxa haysta dhibaatada ka soo gaadhay waa ogihiin mid u qarsoon ma aha haday aan noqon lahayn kuwa aad u qudbadeynaysay aan warka hayn adoo tay xidhatayna maad xidhateene haddaad u qudbadeyn lahayn way kugu orin lahayeen iyaku because of waxay ogihiin xaqiiqda ka jirta dagaalka goobta laascaano dusheeda adduunka aan la hadlayaayo u sheegaya adduunku wuu ka warhayaa waxa maalin walba ka socda laascaanood iyo hareeraheeda aad ka samaynaysaan idinkaa soo duuloo yimi meel ku fura annagu diyaar baanu nahay dhulka iyagana anakaal anakaa maamulayna laascaanoodna kaa fogaatay markii aad ka qawqowlayn jirtay maaha kaa fogaatay laascaanood heli maysid arki maysid waxaad ku sheegaysidna weligeedna ma noqon haddana noqon mayso waagii aad culka ku qarin jirtay aad magaydada iyada iyo dadka iyaga macnaha leh aad ku leyn jirteenna ma aha maanta maanta maalin ay ka nabadgelyo roontahay ma jirto tool sanaag iyo cayn difaaca adkaysta ilaa iyo intaynu hore u dhaqaaqayno waynuna dhaqaaqaynaa waqti aan fogeyn difaacina adkaysta madaaficda ay soo tuurayaan iyo waxyaabaha qarqarxaya meelaha ku dhufdhufanayaana waxba idinkama bedeli karaan u diyaar garooba dhaqaaqiinnii ugu dambeeyey iyo yoolka aad tooganaysaa nabadgelyadiinnana ilaashada xasiloonidiinna iyo iskuduubnidiinnana ilaashada wasalaamu calaykum waraxmatullah.